ciidanka dowladda soomaaliya oo qarxiyey meyno la dhigay waddo muhiim ah oo ku taala gudaha magaalada caasimadda muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa maamulka puntland oo fariin adag u diray dowladda federaalka soomaaliya maamulka soomaaliland oo maanta shaacisay kiisas cusub ee caabuqa covid-19 weerar ka dhacay qaybo ka mid a gobolka geedo faahfaahinan dheeraad ah oo laga helayo dowladda federaalka soomaaliya oo dib u eegis ku samaynaysa sharci la ansixiyey waqtigii xasan sheekh maxamuud maamulka galmudug oo dowladda soomaaliya ka dalbatay gurmad degdeg ah waxaan mar kale saaxiibyaal ismaqal wanaagsan taariikhda waxa ay ku beegan tahay 3 bisha Juun sanadda 2020 intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan iminkan saaxiibyaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan way ahayd daawadayaal haddii aynu ku bilaabno bal ciidanka dowladda soomaaliya waxa ay qarxiyeen meyno la dhigay waddo muhiim ah ku taala gudaha magaalada caasimadda muqdisho kuwaasi oo la sheegay in meynada dabadeed markii ay qarxiyeen goobta la sheegay inay aada u degneed ciidamada booliiska soomaaliya gaar ahaan kuwa meyno baadhista ayaa goordhow qarxiyey minoha lagu aas laamiga hormara jaamacadda ummadda soomaaliyeed ee qaybta gehaer ee magaalada caasimadda muqdisho qaraxan ayaa la sheegay in ay arkeen dad ka agdhowa halka markaasi loo soo bandhigay ciidamada dowladda soomaaliya kuwaasi oo la sheegay in ay qarxiyeen waxaana ciidamada booliiska oo lagu wargeliyey qaraxani ay xireen laamiga iyagoona muddo kadib ku guulaystay in si nabad ah markaasi ay u qarxiyaan qaraxa nooca miinada ah ee taala gudaha magaalada caasimadda muqdisho ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxan miinada ah ee goordhow markaasi la qarxiyey waxaana qaraxa markii ay fashiliyeen ciidanka booliiska shacabka ay u ogolaadeen in ay maraan laamiga markaasi hawsha lagu waday badi ciidamada dowladda soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada caasimadda muqdisho waxa ay markaasi qarxinayeen qaraxan nooca miinada ah oo inta badan lagu aaso waddooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda muqdisho badi waddada isku xirta magaalada caasimadda muqdisho weliba waddada ee aada gudaha degmada afgooye waxaa lagu aasaa qaraxyo inta badanna waxaa aasaa dhaqdhaqaaqa al-shabaab iyadoona dhibaato kala duwan ay u geystaan dadka shacabka iyo weliba ciidamada amisom oo badi mara ay waddada isku xirtaa afgooye weliba magaalada caasimadda muqdisho geesta kale ee saaxiibyaal haddii aynu eegno ciidamo ka gadooday maamulka puntland waxay fariin u direen dowladda federaalka soomaaliya ciidamadan oo ku hubaysnaa hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka bari ha yeeshee qayb ka mid a maamulka puntland ay ula baxday gobolka gardafu waxaana ay sheegeen inay markaasi ka gadoodeen maamulka puntland muuqaal ay ciidamada iska soo duubeen iyaga oo hubaysanaya waxa ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan ciidamada uu tababare imaaraadka ee badda maamulka puntland ee loo yaqaano ciidamada b m b f oo maamulka puntland sheegtay in markaasi la geynayo gobolkaasi waxayna sheegeen in deegaanadooda ay amni yihiin islamarkaana xilligan ay u baahneen ciidamo cusub saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay sheegeen in ay gobolka gardafu aan laga helin al-shabaab iyo weliba daacish amnigiisana ay iyaga sugteen waxaana ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen maamulka puntland sida ay hadalka u dhigeen ugu dambeyntii saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxay sheegeen in madaxda maamulka puntland ay faragelina ku hayaan odayaasha weliba waxgaradka deegaanka waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka soomaaliya inay taageero markaasi siiso inkastoo aysan jirin wax gaara oo ay markaasi ay ka dalbadeen tallaabadan ay qaadeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka maamulka puntland weli kama hadlin madaxda maamulkaasi sida madaxweynaha iyo weliba xubnaha sarsare ha yeeshee waxaa horey u jirtay in ciidamo ka goostay maamulka puntland inay ku biireen maamulka soomaaliland u yahay daawadayaal markan haddii aynu eegno maamulka soomaaliland waxa ay maanta shaacisay kiisas cusub ee caabuqa covid-19 kuwaasi oo laga diiwaangeliyey deegaanada maamulkaasi waxaana la sheegay in muhiimad gaara ay siinayaan dadka qaba caabuqa covid-19 kuwaasi oo ku karantiilan deegaanada maamulka soomaaliland soomaaliland ayaa maanta oo arbaca waxay shaacisay natiijada dad loogu shakisnaa cudurka safmareenka ah ee covid-19 kuwaasi oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay cudurka covid-19 qaarkoodna laga waayey war ka soo baxay guddiga maamulka soomaaliland u qaabilsan xakamaynta cudurka covid-19 ayaa la sheegay in la baaray 80 qof balse cudurka laga helay 18 ruux kuwaasi oo kala jooga 15 qof magaalada hargeysa 3 ruuxna ay joogaan gudaha magaalada borama ay ku sugan yihiin kuwaasi oo ku jira xaalad karantiila dadka cudurka laga helay ayaa guddiga waxa ay sheegeen inay isugu jiraan 10 rag ah halka 8 dumarna ay ahaayeen kuwaasi oo da-dooda u dhexaysa 9 jir ilaa iyo weliba 80 sano jir halka ay cudurka markaasi ka bogsatay 6 ruux ugu dambeyntii guddiga waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka covid-19 laga helay deegaanada maamulka soomaaliland ay gaartay 376 ruux 54 qof waxa ay ka bogsadeen
cawdurka kofi 19 2020 ruuxna waa u geeri wadeen caabuqa kofi 19 badi maamulka Soomaaliland iminkan waxay la daalaa dhacaysa caabuqa safmarka ee kofi 19 waxaana la sheegay in magaalooyinka ugu muhiimsan ee sida magaalada Hargeysa iyo waliba magaalada Burco iyo waliba Borama ay ku badan yihiin dadka qaba caabuqa kofi 19 horey maamulka Soomaaliland waxay shaacisay in dadka qaba caabuqa kofi 19 ay markaasi ka yaraanayaan deegaanada maamulkaasi balse iminkan waxay sheegtay inay ku soo badanayaan deegaanada maamulka Soomaaliland caabuqa kofi 19 dadka qaba waxay sidoo kale ay hore u shaacisay in deegaanada maamulka Soomaaliland ay gaarsiinayaan qalab looga hortagayo caabuqa kofi 19 gaar ahaan qalabka inta badan lagu baaro caabuqa kofi 19 haddii ay markaasi jirto iyo haddii kale waxaana iminkan maamulka Soomaaliland ay inta badan la sii daala dhacaysaa caabuqa safmarka ah ee kofi 19 u yahay dawdayaal markan haddii aynu eegno xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxaa la soo sheegayaa in weerar ay ku qaadeen xarunta maamulka degmada ee Buurdhuubo ee gobolka Gedo ka tirsan waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan markaasi socday saacado dadka ku nool gudaha degmadaasi ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Buurdhuubo ay waliba xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka soo gaaray labada dhinac warar lagu daabacay baraha internetka ay taageeraan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in xarunta ay weerareen ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Buurdhuubo isla markaana uu si dirqi ah ugu badbaaday waa sida ay sheegeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab weli dhankiisa kama hadlin guddoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo warkan ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ay ku sheegeen in uu si dirqi ah kaga badbaaday weerarka ay ku qaadeen goob markaasi uu ku sugnaa gudaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ka tirsan wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya gudaha degmada Buurdhuubo ayaa waxay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid degan ha yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi sidoo kaleeto waxaa lagu soo warramayaa in dagaalka markii ay soo qaadeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ciidamada dowladda Soomaaliya iska caabinay sameeyeen waxaana sidoo kaleeto ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka ay ku soo qaadeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa waxay sheegeen ciidamada way iska difaaceen cadowga balse jab xoogan ayay markaasi soo gaarsiiyeen ayuu yiri mas-uul ka tirsan ciidamada ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah maamulka ee gobolka Gedo badi xarakada Al-Shabaab waxa ay markaasi qaraxyo uguliba dagaalo horley ka geystaan qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland oo ay ku badan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab maamulka Jubbaland waxay ku badan yihiin gobollada Jubbooyinka sida gobolka Jubbada Hoose uguliba gobolka Jubbada Dhexe iyadoona inta badan degmooyin waaweyn ay halkaasi ka maamulaan axmed madoobe wuxuu horey u sheegay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi ay ka sii saarayeen qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland balse gobolka Gedo waxaa lagu soo warramayaa goobta ay ku soo qaadeen iminka xaaladda inay degan tahay yahay dawdayaal haddii aynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya waxay dib u eegis ku sameynaysaa sharci la ansixiyay waqti uu markaasi hoggaaminayay dalka madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shir ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda ganacsiga waliba warshadaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoomanaya wasiirka wasaaradda injineer Cabdullaahi Cali Xasan sidoo kale waxaa markaasi ku sugnaayeen goobta agaasimaha guud ee wasaaradda la taliyaasha waliba agaasimo waaxidyada ayaa markaasi loogu dooday dib u eegis ee muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda ay ku waday sharci maalgashi ee shisheeye ee Soomaaliya sharciga maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya sharcigan oo horey loo ansixiyey 2016-kii muddo 4 sano ka hor ayaa sababtay in dib u eegis markaasi lagu sameynayo ay tahay qodobo markaasi ka mid ah sharcigaas oo aan waqtigan aan munaasab ku ahayn dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya sidoo kale aan la jaanqaadi karin shuruucda maalgashiga ee caalamiga ah dib u eegistan lagu wado sharcigan ayaa waxaa sidoo kale ka soo bixi doona qodobo dhisi doona hay-adda qaran oo horumarinta maalgashiga kuwaasi oo qeexi doona shaqada hay-adda weliba awoodaha qaran iyadoo oo ka shaqeyn doonta guud ahaan dhiirigelinta howlaha maalgashiga ee waddanka Soomaaliya wasiirka ganacsiga weliba warshadaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya injineer Cabdullaahi Cali Xasan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda uu sharcigan u leeyahay qaranka waxaana uu sheegay in uu meel fiican marayo dib u eegista sharciga iyadoona gunaanadku u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo dib u eegis markaasi ay ku samaysay sharci markaasi la ansixiyey
waqtigii hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxmuud oo yahay saaxiibyal hadii aynu weyno gunaanadka maamulka galmudug waxa dawladda Soomaaliya ka dalbatay gargaar degdeg ah. Wasaaradda caafimaadka dawladda goboleedka maamulka galmudug ayaa sheegtay in deegaanada maamulkaasi uu ku sii faafayo cudurka COVID-19 isla markaana dawladda federaalka Soomaaliya loogu baahan yahay inay markaasi gurmo degdeg ah sameyso. Wasiir dowladaha caafimaadka maamulka galmudug Axmed Mira Cali ayaa sheegay in degmada Caabudwaaq ay wajahayso xaalad halis ah oo ku saabsan caabuqa COVID-19 isla markaana lagu arkayo dad badan oo leh calaamadaha COVID-19. Waxa uu sheegay inay jiraan dad cudurka COVID-19 ugu dhintay degmada Caabudwaaq halka kuwo kalena ay la jiifaan caabuqa COVID-19. Waxaana uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay gurmad degdeg ah ay soo gaarsiiyaan deegaanada ee maamulka galmudug. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in markaasi dadka qaba caabuqa COVID-19 aysan haysan isbitaallo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka qaba caabuqa COVID-19. Deegaanada maamulka galmudug muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa la sii daala dhacayeen caabuqa COVID-19.